in waata dowladyaal haatan barbarkiga waxa taagan siyaasi Cali Maxamed Waran Cade oo maanta jaamacadda New Generation ay gudoonsiisay bilada nabada iyagoo sheegay in sanadkii ugu dambeeyay uu si xoog leh ugu ololeeyay dib u heshiisiinta iyo nabadeynta in ugu horreyn su'aashan jecelay inaan weydiiyo siyaasi Cali Waran Cade waxay tahay xaaladda dalka waad ka waraysa in badan baad ergooyin ku jirteen ergooyinkaasi may guulaysanin go'aankii ugu dambeeyay ganacsatadu waxay soo jeediyeen in labada doorasho laysa saaro xukuumadda oo aada la taliya u tahay madaxweynuhuna arrintaasi way diiday in sidaad u aragta arrimaha maxaad halaysan ergooyinka meyntaasi ku istaagay bismillaahi raxmaan raxiim horta marka hore ilaahay baa mahad leh marka hore waxaan u mahadmaqayaa bulshada reer Somaliland iyo jaamacadda New Generation oo runtii maanta igu maamuusay shahaadada waxaa la yidhaha sixun wuxuu sheeg sixir ka daran Somaliland muddo dheer bay jirtay dhowr iyo soddon sannadood nidaamka aynu qaadanay waa nidaam dimuqraadi ah waa nidaam ka samaysan dooda iyo wadahadalka iyo weliba muranka ka samaysan weeye waayo waxaa dadka loo fasaxay inuu afkiisa qof waliba wixii aan ka hor imanin sharciyadda inuu ku hadlo waxyaabaha muxuu ahaayey u dambeeyey imika laga wada hadlayay Somaliland waxaa la socotaan guddidii u dambeeyey si aad i weydiisay waxaan guddida ganacsatada ah waxyaabihii ay soo saareen waxaa ka mid ahaa in arrimaha murunka jiru yahay arrin sharciyeed waa runtii waanay asiibeen sida aan qabo waana waxyaabaha maanta in suuqa laga xukumo aan u baahnayn aynu u celinno siday tahay marka arrintaana waxaa ku shaqale golayaasha qaranka ee shalaga aynu samaysanay halkaas aynu ka warsaweyna haddii la yidhaahdo wax inaga xumina ma jiraan waxna broses bay marayaan mar walbana horena way u dhici jirtay dibna way u dhici doontaa in laga wada hadlo ama mararka qaarkood lagu murmo laakiin waxaan saadaalinayaa inay sida ugu qiimaha badan haddii la yidhaahdo si dhaqsaa ay ugu dhammaato iyada oo raalli laysaga yahay haddii la yidhaahdo waa tahay ugu dambeyntii siyaasi Cali Waran Cade dadku waxay sheegaan isaguna sida madaxweynuhu sheegay dadka badankiisu ay sheegeen inaanu talooyinka qaadan madaxweynaha Soomaaliland adiguna la taliyaad u tahay arrintaasi ma jirta dee la taliya maana adaanu talada qaadanin wuu ka bixilaa booskaas meesha marka waxa la kala filayay iyo waxyaabaha dabada u soo baxa iyo waxyaabaha gudaha ku jira way kala duwan yihiin marka waxaan muxuu ahaa aad iyo aad aan bulshada reer Soomaalida ugu bushaareynayaa in arrimahaas ay ku dhammaanayaan si wanaagsan waayo dal dhib diyaar u ah ma nihin dhibaato way noo soo dhammaatay dadka maanta jooga ee waddanka siyaasadda waa dad waayaaraga waa dad soo arkay dhibkii ummaddan soo martay marka waxa weeyaan jaamacada looga soo baxay marka sidii looga gudbi lahaa ayaynu ku tiri jirnaa haddii la yidhaahdo talada wanaagsan taladuna ma aha ta suuqa la yska caayiyo makarafoonada laakiin waxa weeyaan talada saxay inaad qofka marka aad la talinayso sida ilaahay yidhi loola taliyo oo muxuu ahaayey weliba si gaara loogu sheego waxyaabaha qofka aad u barayso inuu u baahan yahay inuu muxuu ahaayey uu maro ama uu ku socdo marka waxa weeyaan taladu horena way socotay iminkana way socon doontaa cid tala diidaysaana hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.